ساس دراديت سحورتا يان لفضيسنين حديث كأحمد بن أبي شيبة باسو ساري طرق بقصة أروري وانا حديث حسن سحورتا وليبا وحاف يعني إن لدب ديغو أو لورد نويه صلاة الصبح واجا بريجي سين لورد نويه ولا قف يعني طبعاً ساعي سجال ساعي للسحورتا ولا قف يعني سيدا في يعني وحوي سحورتا إن لورد نويه وابرك واجا بريجي سين لورد نويه أيا في عن أول الدب ديغو سحورتا أنس بن مالك نبيك أديجيه سي خادمك نبيك صلى الله عليه وسلم أيه وحو كورنا يا صحابي لذا زيد بن ثابت وحو يدي زيد با وحو ليه نبيك الله سحور النبي مركزون نبيك صلاة الصباح سوت تاجي مركو سحور تعونا كده أنس با ويدي زيد وحو كويري إمي سأود حسي نبي مركو صلاة السوت تاجي هي سحورتي سمركو أفكا كقاضي أنت أود حسي وحو يدي قدر 50 آية كنتن آيادود انت الله أخرين كراو دحيسي كنتن آيادود انت تكو أخر دان إذن آيادا آن قابني كوات دير ديرنا آن هينو كنتن انت با لغو أخرين كراو طوان دقيقة حتى وكيرت يا طوان دقيقة بل إذن كو بفيري روح عرب كو علوس باشان يو طوان دقيقة كو أخر تدك عرب كفضود نوحة والغية وحتى طوان دقيقة نيسين لقاري قياس تاسا أود حيث النبي صلى الله عليه وسلم سحور تيسا إيو صلاة الصبح ستاقي دير ولكم في رسول الله أسوة حسنة نبي محمود صميني إنات كود يتام إنات كود يتام والنبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم حديث كبخاري مسلم باوري ساس درادة دا واحد قرن كرتان إني خلدمتها تطبدا قريها وحاوية له كالندرو و اي كتالو وقتيغا لا سحورانيو قاركود waxaad arkaysa salaada subax iyo suhoorta waxa u dhaxeeyo 30 daqiiqo u dhaxeysa ma saxba mise wa khaldayn wa khaldayn dadkii ba wax ilaahay u xalaalay bay ka afqabteen qarkood waxaad arkaysaa masajida qarkood oo isagana dhaqan khaldan ah waxaad arkaysaa bisha ramadaan xilligii ay aadami jireen bilaha kale salaada subax u aadami jireen xilli ka horeeyay aadamaya bisha ramadaan salaada subax 12ka ama 15 ba hadda la aadama sooma waad arki doonaa masajida qarkood 15 aadami doonaan markii ramadaan la gaaro war maxaad u aadamaysaan oo aadanka u kala bedesheen dadkii baa cuntada ka xidhaynaa bay leeyihiin war ilaahay baa u xalaalay maad u daysanaa cunaane maaha in la yidhaahdo waa in la bixiyo oo dadka loo sheego waqti dadaal ah ibn xajar alcasqalaani calayhi raxmatullah fadxulbaariga imaamka iska leh waxa uu leeyahay waqtigaas culimmada qaarkood ay soo jeediyeen oo la leeyahay ha loo dhaxaysiiyo suxuurta iyo salaada oo waqti dheer ha laga dhigo waa bidco aan nebi maxamed ka sugnaanin buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh hadiyiga nebi maxamed in la qaato baa ka khayr badan wadaadda waxay soo jeediyeen in la qaato hadiyiga nebi maxamed baa ka khayr badan salawaatu rabbi wasalaamu calayh xataa waxaa nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo bal waxaaba qur-aanka ku sugan ruuxu intay waabarku u cadaanayo inuu wax cuni karo حتى هدو شكي كو قلو او شكي كا قلو واقي مبري يميز مبري واد شكي سنتا يقين ما هيزك عن وضع عن تضا إلهي قرآن كم حكوي وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر عنا أو عبب رب سبحانه وتعالى إلى أو إذين كالعداد ليلا كعد أو ميت كعسان كعداد idin kala cadaada la yidhi kala cadaansho maxaa la yidhahda waa hubsiimowey ilaa aada hubsato waagu inuu baryey waad cuni kartaa shaki wax ka soo qaad mari yaa ilaahay baa inoo dadaalay inagu dadaalkan samaysanayna muxuu yahay marka ilaahay baa inoo dadaalay subxaana watacaala waa naxariis ilaahay subxaana watacaala cuna inta waagu ka baryeyey saasaa rabbi leenaya subxaana watacaala bal nabigeenna waxaa ka sugan sallallahu calayhi wasalam xadiidka abu daawuud iyo ibnu jariir iyo xaakim iyo axmed iyo bayhaqi ay soo saareen min xadiidka abi hurayra
nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, idaa samica axadukum nidaa'a walinaau fi yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, buu nebi yuri sal lay waslam. Haddii lagu aadaamo ruuxa oo uu aadaankii maqlo asagoo weelkii gacantiisa ku jiro, yuusan dhigin weelka ilaa uu dantiisa ka dhammaysta, buu nebi yuri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal xadiiska u fiirsada, waad cabbaysaa adoo cabbahayaa lagugu aadaamay, waa aadaankii dambe salaada, weelkiina gacantuu kugu jiraa. Nebi maxamed muxuu ku leeyahay? Rasuulkeennu wuxuu ina yidhi, weelka ha dhigina, cabbitaankana ha daynin ilaa aad dantaada ka dhammaysato, weelka ha dhigin, buu nebigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cuntaad gacanta kula jirtaa, adigoo cuntaynaya ayaa lagugu aadaamay, cuntadaada wadoo ka dhirin, ha ka bixin ilaa aad dantaada ka gudatood ka dhammaysato. Nebi maxamed baa saa'in alayh salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ma wadaad baa yidhi baynu raacinaa, mise nebi maxamed baa yidhi baynu raacinaa? Nebi maxamed baan raacinaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qur'aankaynu raacinaa, axaadiista saxiixa baynu raacinaa. Macnaheeda intaasoo dhan waxay ku tusaysaa weliba aadaankaasi inuu mid ka dambe yahay. xadiiska ibnu jariiri tabari riwaayadiisa caddaynayso wuxuu yidhi, wa kaana almu'adinu yu'adinu idaa bazaqa alfajru, mu'adinkuna wuxuu aadaami jiray markuu waagu baryo. ma aadaankii horaa mise waa midka dambe? waa midka dambeba, riwaayadaasaa sii caddaynaysa. marka macnaha waxay ku tusaysaa sunnadu inay tahay suxuurta in la dib dhigo, aadaanka in lagu dhaweeyo, waaberiga in lagu dhaweeyo. sidaasaa hadyigii nebigeenna ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sidaas wey macnaha. cumar ibnu khataab radi allaahu canhu ayay ka sugan tahay sidoo kaleeto nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. xadiid ibnu jariir atabari uu laba dariiq ku warinayo, abu umaama asxaabiga la yidhahda xadiis soo warinayo, wuxuu leeyahay abu umaama wuxuu yidhi, uqiimat isalaatu walinaau fi yadi cumar, salaadii baa la aqimay asagoo weelkii uu ku jiro gacanta cumar, weelku wax ka cabahay ama ku cabayay ayaa gacantiisa ku jira, salaadiina waa la aqimay. nebiguu la joogaa sal alay slam cumar markaa, markaasaa wuxuu yidhi, ashrabuhaa yaa rasuul allah, rasuulkii ilaahayow ma cabbaa? aqimaadii salaada dhacdagow, bimacnaa aadaankii baa laga wada, ma cabbaa nebi allow, mise waan iska dhigaa? markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam, nacam cabbu, nebi sal alay slam. fasharibahaa cumar markaa waa cabbay, cabbu ku yidhi nebigu sal alay slam. soo maaratan walaalayaa, marka sunnadu waxa weeye in suxuurta la dib dhiga ayaa sida wanaagsan ah. waad suxuuratay calaa barakati illahi baad ku suxuuratay, ajirkii waad heshay biidnillahi tabaaraka watacaala, waagii baa kuu baryey, maxaa laguu baahan yahay? waa lagaga baahan yahay, waxaa lagaaga baahan yahay markaa inaad iska ilaaliso maalinkaas wax kastoo soonkaaga waxyeeli kara. rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, thumma atimu siyaama ila alleyl, waagu markuu baryey kadib waxaa ka horreysay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri thumma atimu siyaama ila alleyl, kadib soonka dhammaystira ilaa laga gaadhayo habeenkii laga gaadhayo, ilaa qoraxdu ka dhacayso soonka dhammaystira, buu nebi yuri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. maalintaasoo dhan inaad iska ilaaliso waxyaalaha soonkaaga wax yeeli kara loo baahay. oo maxay yihiin waxyaalaha soonkaaga wax yeeli kara? waa inoo soo socota insha allahu tacala, waan ka hadli doonaa soonka maxaa waxyeela, maxaa la iska ilaalinayaa, waan ka hadli doonaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. tayib, waxaan uga gudbaynaa maalinkii oo dhan baad soomanayd, afur baa la yimid, afurkii baa la yimid, waad afuraysa, haddiiba qoraxdu dhacdo waad afuraysa. meeshaa iyadana khalad bay dadku sameeyaanoo qoraxdii oo dhacday oo inay dhacday la hubo ayay dad badan waxay ku leeyihiin, weli maya, weli waa iska sii sugayaan. qaar waxay ku leeyihiin ilaa xaaddu qarsoonto, xaaddii baa la arkaa bay ku leeyihiin. qaar waxay ku leeyihiin maya, bal xidigihii ha la arko. oo maxaa xidigaha kaa galay iyo xaadda? war xaad iyo xidigihii adiga maxaa kala galay? soonka waxaa la afuraa marba hadday qoraxdu dhacdo la hubsado inay dhacday. nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam, idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa gharabat ashamsu faqad afdara asaa'ibu, nebi yuri sal alay wasalam. hadduu habeenku xagga kaa soo galo maalintiina ay xagga gadaba jeedisoy tagto, qoraxduna dhacdo
ruuxii soomanaa waa afuray buu nebi yuri salawatu rabbi waslaamu calayh. qoraxdu mar hadday dhacdo ruuxii soomanaa waa afuray. hadyigii nebigu sal alla alayi wasalam iyo sunnadiisu waxa weeyaan in soon afurka la dedejiyo oo mar alla markay qoraxdu dhacdaba la afuro oon wakhti la sugin.